رئيس الوزراء حكومة فترة الصومالي مدني محمد حسين روبلي وكل اللقاتي قناعشتها الصومالية اياك الله اللينا كالنتو دقاطان حكمين تكوفر سقاري طبان ومالميه يودن بيسول بكاليهي بسم الله الرحمن الرحيم وحاقر وسوق بقبوبي شير رئيس الوزراء حكومة فترة الصومالي محمد حسين روبلي ولي شيء قناعشتها الصومالي دي ووين مقال هذا مقدشو مقود هندل الصومالي ووين runtii waxa uu kulankan si gaar ah ugu saabsanaa arrimaha cudurkan hadda soo laba kacleeyay COVID-19 oo runtii ay aad uga warbixisay warbixin fiican ay ka bixisay xaaladda uu marayo iyo sida ay maaragtay u culustahay xaaladiisa iyo heerka dadka ku dhacay iyo dhimashada sida ay u badan tahay oo runtii ay heer maaragtay ku tilmaantay mid aad u culus wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar waxa sidoo kale kulankan goobjoog ee laha oo ka qayb galay wasiir kale oo ay qusayso arintan oo uu ka mid ah wasiirka waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta Dube waxaana runtii ganacsatada ra'iisul wasaaruhu uu ka codsaday sidii awalba ay u caawin jireen in ay qayb xoog leh ka qaataan ka qayb galka caawinaada dadka la geysanayo iyo sidii maarka dhibaatooyinka hadda taagan ee oksijiinta yarida ay ka jirta la isaga kaasho laha arintaasna runtii isfaham weyn ayaa laga gaaray ganacsatadu si weyn ay uga hadleen way soo dhaweeyeen waxaana sheegeen mar walba inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaadanayaan sidii loo caawin lahaa garab loo istaagi lahaa dowladda waxaana sidoo kale la go'aansaday in guud ahaan guddi la dhiso guddigaas oo ka kooban 4 qofood oo ra'iisul wasaaruhu magacaabay iyo 8 ka imaanaysa ganacsatada inay ka shaqeeyaan hawlahan dardargelintooda maalmaha soo socdana insha Allah wax weyn laga bedelo xaaladu sida ay tahay waxaanan guud ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay duceystaan oo dadku ay Alla baryaan sidoo Ilaahay maaragtay inuu ka dulqaado cudurkan sidoo kalena maaragtay dadku ay kala fogaadaan oo aan dadka gaar ahaan cudurka laga helana sidoo kale inay bulshadu ay ka joogaan oo bulshadu aanay dhexgelin qof kastana gurigiisa uu ku ekaado.